soo dhawaada dhammaan saaxiibta channelka wada jir technology muqaalkan maanta waxaan kuga hadli doonaa draw it in last half waana qaybta ciyaar saadalinta ayu kamid yahay waana qaybaha ugu muhiimsan waaye aad ku saadalin karto ciyaaraha marka asan aad u soo gasho next bit waxaad si aadi kartaa ciyaar mid aad doonto aad aadi kartaa una hadirtan waxaan ku doorneynaa sports football meesha qoran ku dhufanaynaa marka ciyaar mid aad u baahan tahay naadi isku dhici doona ay soo dooran kartaa sida aad u jeedaan meeshan Manchester iyo Liverpool maadaama halkan noo yaalaan 23 maalin ayaa ku dhimaan marka ciwaankaas xiisaha iyo xamaasada leh ayaa maanta ku wadaagi doonaa marka saan aad u soo gasho kor ayaan u wadeynaa waxaan raadinaynaa meel ku qoran daro ciwaanka aan raadinayno waa halkan qoran daro in it last one half ku qoran waaye marka saan ugu dhufano meeshan marka waxaa la micna tahay labada hore waxaa u soo gelinay janaalka laba haafteed anagu oo saadalinayno kala dhaheenno haaftiimka kuwaad bareja la galaya haaftiimka labaad tiim hibil baa badan doonaa mise labada haaftiim bareja la gala mise haaftiimka tiimana badne haaftiimka tiim 2 badne mise haaftiimka kuwaad tiimama tiim 2 badne haaftiimka labaad tiimama badne anagu dhaheenay oo waxaan soo gelinay janaalka ku jira hadii aad rabto linkiga qaybta kor muuqaalkan kugu soo muuqan doona ay ku dhufanaysa saas ay u soo arki kartaa markaas waxaan saadinaynaa qayb labada kaambi ayaan saadinaynaa oo darawga ah labada kaambi anoo saadinaynaa qaybna bareejo dhahi karno oo qaybna taasa badastay aan dhahayno ayaa ahaayeen marka midan hadda aan saadinaynaa waa hal half time marka meeshan waxa ku qoran darow in it last one half marka waxa loo jeedaa meeshan ku qoran tahay yes aqsigeedii xaggaana waxa ku qoran no marka meeshan yes ku qoran waxaad dhihi kartaa labada naadi hal half step kimid ah ayaa bareeji gali doonaan xanaqdo half time kuwaad xanaqdo full time labaad hal half time kimid ah ayaa bareeji gali doonaan half time kuwaad haddii ibir ku galaan hal iyo hal kuugu galaan saddex ku galaan hal half time kimid ah maxamed waa in ay galaan hal half time kimid ah bareejo meeshan oo noqro waa aqsigeedii waxa aydana loola jeedaa haddii hal half time kamid ah wax bareejo lama gali doono marka ciyaaraha sidii u kala awood badan yihiin ayaa u kala dooran kartaa maadaama hadda labada naadi yaraysanaynaan aan ahayn mid waa Manchester waa midna waa Liverpool naadi adag waaye marka waxaad dhihi kartaa naadiga haddii yahay naadi oo isku tabriyar iyo naadi saas awood u leh haddii isku dhacayna waxaad dhihi kartaa hal half time kamid ah bareejo lama gali doono maadaama aad ogtahay in ay badin doono hal naadi kamid ah meeshaas oo joogo awood leh oo half time kuwaad hal gool soo leh mise laba gool soo la tagi doono half time labaad saas buu ku badin karo marka meeshan waxaad dhihi kartaa hal half time kamid ah bareejo lama gali doono waana meeshan ku qoran no lacagta hadda saana waa $2 dhibi $30 iyo 2 senti waa haddii aad saarto $1 meeshi yes ah waa galayaan bareejo hal half time kamid ah half time kuwaad xanaqdo full time labaad xanaqdo hal half time kamid ah ayaa bareejo gali doonaan ayadana waxa ku xusan $1 haddii aad saarto $6.20 ee ku xusan waana meesha u maleeyo 1xbit inay noqon doonto isagu sida cadeertan u maleynayo marka adiga marka saad u soo gasho muhiimadda ma aha oo iska haddii ku xusan lacags oo iskeeda waa oo aad u wanaagsan haddii shan naadi mise ilaa 5-7 naadi waxa u dhexe aad isku soo darto waxa fuulaan lacag oo aad fiican ayaa saaran saad ugu la digi kartaa lacagna waad ugu sameyn kartaa marka muuqaalkan waanta waxaan u soo gelinay asharkan ah draw in it last half time ayaan u soo gelinay marka haddii aad nagu cusub tahay si xishmad ah waxaan kaaga codsanaynaa in aad muuqaalkan subscribe channelkan noo saarto haddii aad tahay dad hore nool joogay aad like saarto si share gareyso saaxiibadaan gaarsiisto si aad wax ugu faa'iido waxyaabaha aan halkan ku soo gudbino oo aad sida lacagta loo sameeyo saadaalinta ciyaaraha iyo ku sabsan barnaamijkeena 1xbit isku soo laabad wanaagsan asxaabta channelka wadajir technology.